ka warbixiyey howlaha iyo dardargelinta degmadaasi ay ka wadaan iyo arrimaha nabadgelyada ee wakhtigan lagu jiro. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuuri Maxamed ee Salaan Subeer iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee injineerka degmada ayaa ka warbixiyey xaaladda horumarineed ee degmada iyo dadaalada ay wadaan. Hadda la kulantay annagoo kormeer ka nimid degmada waxqabadkeediya balligii oo bal intii harsanay dhammaystirayna gaamigankii lagu wareejinayay iyo wadadan fiakhro iyadana saaka ciiddii igu horeysay arakaawada aanu dhignay degmada horumar ballaadhan baa ka socda. Gaamiga haddaynu ka hadalno degmadu waxa xasiloontay u wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha Ibraahim Koodbuuri nabadgelyada ha la ilaashado, markaasuba waxqabadka iyo de waxtarka xukuumadda ay waxtaraysa iyo dee iyo dowladda hoose ee waxaydii qabanayso, markaasuma arki doontaa shaala bilmaa karin. Nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuuri guud ahaan saaka kormeer baan ku marnay, xaafadaha ay ka kooban tahay waana wanaagsan tahay. Gobonimada iyo degenaashaha iyo xasiloonida guud ahaanba shacabka Soomaaliland waxaan rajaynayaa in aanay wax nabadgelyada darro ah aanay samayn. Sidoo kalena degmada Ibraahim Koodbuuri waxaa lagu yaqaanaa inay tahay degmo xasilan oo nabdoon oo aanay ku dhaqmi karin waxyaabaha qaar. Waanan ku bogaadinayaa inay xasiloonida iyo degenaashaha iyo nabad baa naas la nugulaga Soomaalidu tiraahdaa inay nabaddooda ilaashino. Amnigeennu waxa weyaan inagu inoo yahay faa'iido, waxaynu wax ku cibaadaysano ay ku suntan yihiin maamulka nimanka cusub oo 10 bilood ay joogeen ay ka hirgeliyeen kaabayaal dhaqaale oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah dhismaha xafiiska degmada Ibraahim Koodbuuri oo imika dhowaad ku dhow muddooyin aad u fara badan, sida uu sheegay guddoomiye xigeenku 56 waddo oo banayn iyo kaleeras u badan ayaanu samaynay, 3 waddo oo iyaguna asfalt ah oo nooca daamka ee rooga ayaan dhignay oo imika waddadii labaad ay socotay fiakhro oo si wanaagsan iyadana aan u banaynay oo gidaar aan banaynay. Waxaa sidoo kale aada noogu weyn dhismaha dhaamka oo aan u bixinay maxayda goobta nasashada ee jigjigeer fiiskii labaad ee siligu socdo oo dhinaca noqonaya Crown. Marka waxaan leenahay dadweynaha aad u mahadsantiisa nolosha.